nosite heesihii iyo wixii la shidi jiray ee maanta waxaan soo gaarnay magaalada ma inta Mannheim ayaan soo gaarnay ana iyo saaxiibkayga hanad cadde metaankayga yaraa hanad cadde dalac wayno magaaladan ku jirnaa dee waan u damashaadeynaa aya maanta maxaa wadnaa asxaabta waxaan u wadno ayana wadnaa ka war sugan u sheeg dee maxaa u wadnaa maanta maxaan soo iibinay ma alaabta waxay ku qurux badan tahay ma taqaanaa markaad adigu furaysid inay arkaan waxay aad ugu farxi doonaan asxaabtaada ka heli doonaan waa kaas Mannheim waa qurux badan Faransiiska saar ma qurux badnayn laakiin waxa dhacay Mannheim magaalada bismillaah wada dhalaa weeyaan Mannheim magaalada wada dhalaa weeyaan inaga xitaa qurux badan ay iska day magaalada maanta xitaa inaga qurux badan ba anaga weligeena qurux badnayn oo maanta labaa maanta ma yadaa magaalada ay qurxisay day maanta furgan joogna garaysa Afrika camal baan dareemay anado horta khar badan aan ku amaanay waxa la yiri ninki Elias aha wuxuu dhaafi malaan lay wax dhan waa isku dardari wuxuu sheegay lama fahmina la yiri commentiga saasa xaar ku soo qoreen mugde ha ya swa wa cabduri abshirna waxa lagu sheegay nin iska masaakiin inuu yeeybo waaha ha anaa miskiin waa ka laakiin halad waxa lagu sheegay inuu cud macaan yahay oo xoogo yar oo macna u baahan yahay bistaktik yar ha hadduu saan ku sii socdo mustaqbalka cod oo haadi oo qurux badan oo leeyahay la cunuga mafaadada sax war cunuga ma aha la ninka todobaatan jir jabkiisa way mashinka joojinaya aan wajigaa kama qotay cunug yaran soo maxaa ku dhadaa soo daalin aan ahaynayo war cunug yar ma ahan ku yiri aan ninkan waa todobaatan jir jabkiisa hoos u ubatay hoos u ubatay ma aha cunug wajiga qofka wajigiisa laga akhristaa ya hadda xanab xaj inuu adduunya dhan soo liqay wajigaaga laga akhrisanayaa war aniga nin iska masaakiin saddan iyo laba jir inaan ahay waa la ii jeedaa oon kaa yarahay adigaba kaa yarahay waxaana ujeedid macnaa cayil kale waay mooye saddan iyo laba jir samaa aniga waa dogta inaan iska ahay 18 jir ahay wadan iyo wadadii aan maalintii ku soconay wadadan waxay aadaa gashtun garbi saam ayaanu soconaa okay xaafadeena halkan ay boqol laata ka bilaabta ani jarmalka waxaan ku jeclaa ma taqaanaa free wadada speed kaaga macnaha ku ciili maayo mushaaga asxaabtana gaadhiga waynu kana kuu saarnaadaa hadduu saarneen daada fuq xidh haysan meelaha ma gelaysa af soomaali maxaa lagu yiraahdaa kan fuq xidh baan anigu bixiyay fuq xidh fuq halkan maana anigana gafuur xiran uun bixiy waa islaalkii uun gafuur xiran waa fuq xidh gafuur xidh af xidh san xidh maanta asxaabta waxaan soo iibsanay awrt xagga dambe way ku diidamay xarafyo way ku diiday soo bixi maayo leedahay xabad asxaabta waxaan soo iibsanay maanta alaabtaas oo jadiid ah ayaan soo iibsanay waa ka youtubers oo sax ah inaan xanaa rabnaa haddii kadib aan macnaa page-ka sif wanaagsan ugu soo muuqano baryahan waa ka maqnaa mashquul iyo orod iyo howlo waxaas ku jirnay marka hadda waxaan u soo diyaar garoobeynaa youtuber sax ah inaan noqono kamaradii waa tan soo iibinay alaab kalena waan soo iibin doonaa hanad cadana waa ka weel socda asaga naftirkiisa haddii kadib wuxuu diyaar u yahay inuu YouTube-kan ka soo muuqdo in badan haddii uu noqon lahaa asoo heesaayo haddii ay noqon lahayd asagoo ninka entertainment waa nin oo comedian uu yahay dadka gaagaaban adeefidna waa mugte ha ay hanad
gaabinay nin dheer baan ahay iska daaniya. Anaa waxaa dheerbe waan ku ogolahay, laakiin waxaan ku kala baxaynaa hal sabar aan galaynaa waa YouTube-kan saaraynaa marka ninkii dheer shacabka sheegay. Rishtungan halkee waa marka? Xaggan hadda Frankfurt qabsan jirta weeyaan ogtahay. Waxaan soconaynaa hadduu Allah ilaahayna nabad qabgeeyo, waxaan soconaynaa Oh, Kalai, Kalai.